السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkani waa EBC News Now. dawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka waxaan idin akhriyi doonaa anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. taariikhdu maanta waa 3 August, waa maalin Sabti ah. daawasho wanaagsan. qodobada warkana waxaa ka mid ah maamulka xuutiyiinta ayaa qirtay in la dilay ra'iisul wasaarihii maamulkaasi Ahmed Qaadi Rahawi kaas oo lagu dilay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday maalintii Khamiistii, halkaas oo Israa'iil ay dowladdeedu sheegtay inay ku dileen wasiiriin sare oo muhiim ahaa. waa tahay daawadayaal qodobkaas ayaanu marka faahfaahineynaa. daawasho wanaagsan. waa tahay daawadayaal sidaad warkaba ku maqlayseen, maamulka xuutiyiinta waxa ay soo saareen warbixin maanta ay ku qirteen in la dilay ra'iisul wasaarihii dalka Yemen ee maamulka xuutiyiinta Ahmed Qaadi Rahawi. ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dilay weerarkii duqeynta cirka ay qaadeen ciidamada Israa'iil maalintii Khamiistii la soo dhaafay. xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha dhintay ay iyagana halkaasi lagu dilay 4 ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaaraha oo iyagana ahaa wasiiro, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. maamulka xuutiyiintu ma ay sheegin magacyada wasiirada ay ahaayeen, balse jariirada loo yaqaano Al Arabiya News oo iyadu ka soo baxda dalka Sacuudiga ayaa xaqiijisay in 4 wasiir ee la dhintay ra'iisul wasaaraha ay ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda xuutiyiinta, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada. jariirada Al Arabiya News faahfaahin dheeraada kama sii bixin wasiiradaasi magacyadooda. weerarkan Khamiistii ay qaaday dowladda Israa'iil waxa ay ku xaqiijiyeen isla markiiba in ay beegsadeen madax sare oo ka tirsan maamulka xuutiyiinta, waxayna sheegeen in ay ku dileen madaxdaasi duqeyntii ay u geysteen halkaasi. ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay duqeeyeen saldhig ciidan isla markaana ay beegsadeen xeryo ciidan oo halkaasi ku yaalay magaalada Sanca. dhinaca kale, maamulka xuutiyiintu isla maalintii Khamiistii iyo maalintii Jimcihiiba may soo saarin wax warbixin ku saabsan sheegashada Israa'iil ay sheegatay inay laysay madaxda sare ee maamulka xuutiyiinta, balse maanta ayay warbixintaasi soo saareen. ra'iisul wasaaraha Ahmed Qaadi Rahawi waxa uu xilka hayay ilaa iyo 2024, waxa uuna matalaa maamulka dowladda xuutiyiinta ay samaysteen isla markaana ay uga dhigeen ra'iisul wasaare. isagu shaqsiyan waxa uu shaqadiisu ay ahayd inuu maamulo dowladda xuutiyiinta, wasaaradaheeda iyo howlaheeda arrimaha bulshada, balse wax shaqaa kuma lahayn xagga maamulka guud iyo hogaaminta maamulka xuutiyiinta ee guud. dhinaca kale, dowladda Israa'iil aad ayay ugu faraxsan tahay in ay qirtaan maamulka xuutiyiinta markii ugu horreysay ay jug gaarsiiyaan maamulka xuutiyiinta. duqeymo hore ay geysteen waxa ay weerari jireen oo keliya meelaha shidaalada iyo ganacsiga muhiimka u ah xuutiyiinta sida dekedaha iyo eeraboodada, balse marnaba may heli jirin mas-uuliyiinta xuutiyiinta halka ay ku sugan yihiin. iminkase waxay ku guulaysteen inay helaan halka ay joogaan iyo goobta ay joogaan, iyadoo loo adeegsanayo GPS-yada ay isticmaalaan maamulka Israa'iil, kaas oo ah kan caadiga dhammaan dadku dhammi ay wada isticmaalaan. haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, maamulka xuutiyiintu iyagu miyaanay ka feejignaanin ama feejignaan aanay ka qabin in mar kasta iyo goob kasta lagu heli karo haddii ay isticmaalaan moobaaladan casriga ah iyo teknolojiyadan casriga ee hadda la isticmaalo. tani waxay guul u tahay maamulka Israa'iil maadaama ay soo taabteen madaxdii ugu sarreysay qaar ka mid a, inkastoo aanay ahayn kuwii la rabay, balse ay ahaayeen kuwa shacab ah iyagu aanu shaqo ku lahayn howlaha gantaalada xuutiyiintu ay la dhacaan dalka Israa'iil. warbixinta xuutiyiintu ay soo saareen waxa kaloo ay ku sheegeen in ra'iisul wasaarihii dhintay
uu bedeli doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ahaa isagu maxamed axmed miftaax in uu halkaasi booskiisa sii qaban doono inta ra-iisul wasaare cusub lasoo dooran doono. xaqiiqiyan xuutiyiintu waxa ay ahaayeen kuwa iyagu taageer weyn u muujin jiray dadka falastiiniyiinta ah ee lagu haysto magaalada qasa ee lagu cunaqabateeyey, balse xuutiyiintu iyagu cidna taageero kama helaan marka laga yimaado dalka iiraan oo ay markii hore taageero fiican ka heli jireen. haddaba xuutiyiintu waxaanu sugnaa waa jawaabta ay ka bixiyaan jugtan culus ee loo geystay. waa tahay daawadayaal, idinku fikirkiinaba kasoo dhiibta xagga commenteska hoose noogu soo qora wixii fikra aad haysaan ee ku saabsan arrintan jugta ku dhacday xuutiyiinta yeman. dhammaan asxaabay waan idin salaamaynaa. haddaba ha mogaanina wararka iminkii haatan si joogto ah ayaanu isu soo dabagelin doonaa ee ha mogaanina wararkeenna kala socda EBC News Now mar walba iyo goob kasta. waad mahadsantihiin. waa mustafa cabdullaahi oo idin leh isma dhaafno. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.